ويا منحدن نحب ورا المال. waxaa markala dib ka soo curtay dagaalkii fanaaniinta, waxaana xalay ee ka dhex qaraxday fanaaniinta kooxda waayaha cusub iyo superstarka muqdisho dayax dalnuushe, waxaana dagaalkooda sababay kadib markii kooxda waayaha cusub ay soo saareen hees la magac baxday nabar iyo naxdin, heesaasoo lagu karbaashayay madaxda hadda talada dalka haysa ee ugu horreeya madaxweynaha qaranka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka mudane xasan cali khayre. Haddaba dayax dalnuushe oo taageero weyn u ah nabad iyo nolol ayaa dhiiggu 900 tagay, waxa uuna bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal u dhignaa silatan: haddii dowladda caayaan oo ay nabar iyo naxdin soo qaadaan, waa xadgudub faneed oo ay khalad tahay in laga tilaabsado. Hadday been tahay ma sheegin, laakiin hadday run noqoto waxay keeni kartaa isku dhac faneed. Aniga ayaana bilaabi doona jawaabta heestaas foosho xun. Haddaba dadka isticmaala baraha bulshada oo aad ula yaabay qoraalka dayax dalnuushe ayaa waxaa mar kale laga warhelay qoraal ay bartida Facebook soo dhigtay Farxiyo Cabdiraxmaan oo ah xaaska dayax dalnuushe. Qoraalka ay soo qortay xaaska dayax ayaa u dhignaa sidatan: assalaamu calaykum dhammaantiin, muhiim uma aha faamilkayga dagaal iyo dood joogta ah. Hadalhaynta caawa oo dhan iska dhex socotay social media-ha ee ku saabsan xaajigayga anigaa soo afjaray. waxaan gebi ahaan bahakiyay heesii jawaabta ahayd ee uu ku soo waday kooxda fanaaniinta waayaha cusub. dhibaato ha inugu filnaato macna darada iyo gafka aad maalin walba si gardarada ah nooladaba joogtaan. dushana ma saaran karno in dowladda la difaaco, mucaaradna laga soo horjeesto. anigoo uga mahad celinaya si uu mar walba uga dhaga nugul yahay hadalkayga iyo waanadayda, ayaan si cad u caddaynayaa inaan baajiyo arrinkaas heesta ah. muhiimadda loo wada nool yahayna waa in dadka isqaba ee qoyska ah ka dhaxayso kala dambeyn iyo xushmad mahadsanidiin. haddaba dayax dalnuushe oo qaatay waanadii xaaskiisa ayaa soo sheergareeyay boostigaas isagoo yidhi: si cad ayaan u joojiyay heeskii maanta soo bixi lahaa hadalka xaaskayga aan jeclahay darteed oo ah mid iiga muhiimsan dunida kalena ay tahay inaan ka boodo sharciyadda u yaalay qoyskayga anigoo fiirinaya xamaasadda markaa taagneed mahadsanidiin. dhanka kale daawadayaal, sidoo kale waxaa jira fanaaniin badan oo ka dhiidhiyay arrinkaasi, waxaana fanaaniintaas ka mid ah Ilka Casaqays oo hadda noqday taageero nabad iyo nolol ah, iyo sidoo kale Guula Simba oo taageero weyn u ah nabad iyo nolol. isku soo wada duubo, dagaalka ka dhex curtay fanaaniintan ayaa waxaa ka dambeeya siyaasiyiin doonaya inay khalkhal geliyaan jiritaanka dowladnimo, waxaana rajaynayaa in la soo afjaro barnaamijkaas oo dhan. waa bahdii xaqiijinta wararka u idan leh. ballanteennu waa subscribe, sidaas iyo nabaday. meekh meekh.